soo socotaan oo waxaanu ku guuleysanaynaa tan waxaanu ku guuleysanaynaa xisbiga anti wadaagii kacaankii Soomaaliyeed intii fadhiyeen leeg ayaanu fadhinnaa 12 sano ee toorad marka hadda maadaama 14 sano ay fadhiyeen nimankii kulmiye waxa way isu dhigeen ba towradii oo kale isu dhigeen waxay ku leeyihiin xisbi aan dhacayn baanu noqonaynaa qorshacinkaasi wataan marka arrinta hadaba sartu ay ka qorinsantay waxa weeye halkii sartu ka qorintay waxa weeye dee waxaa la soo saaray liiskii goobaha laga codaynayo waxaa ku jira Sool iyo Sanaag iyo Cayn garaad Mukhtaar garaad Buraale oo garaadada liiska dhulbahantaaba maaldhow telefishinka la hadlayay oo kuwan wararka bixiya marka wuxuu yidhi garaadku Caynabi waa deegaanada naga maqan waana deegaanada aanu ku dagaalamayno dhul badan baa nagaga maqan Isaaq ama iyo sida hadalka u dhigaan weeyaan Soomaaliland ma yidhaahdaan Isaaq yidhaahdaan marka dhulkaan nagaga maqan dee wax weeyaan waa dhulkan marka la leeyahay baa ka dhacaya Sool iyo Sanaag iyo Cayn Sool iyo Cayn marka lagu leeyahay Caynabi baan anagu qaatay inay u jeedaan marka halka markay arrintu marayso Soomaaliland kamishinkii doorashooyinku ay ku darsadeen liisk dhulka ay doorashadu ka dhacaysaa inuu ku jiro dhulkaasi imika dagaalkuna dhinac ka jiro oo ay dee waxaad ogtay ciidankii Soomaaliland ee Tukareeq joogay maanta inuu og joogo Burcad duleedkeeda joogay marka sidee suurtagal u noqonaysaa iyadoo aan iyo og sidee suurtagal u noqonaysaa kamishinka Soomaaliland inay yiraahdaan doorashooyinka waxaanu ka qabanaynaa Sool baanu ka qabanaynaa iyo Sanaag oo aynu ognahay in maarata ay ka qabteen nimanka Puntland ay doorashooyinka ku qabsatay oo aanay Soomaaliland gacanta ku haynin qaybo ka mid ah arrintaasi miyaana misrepresentation ahayno Cabdifataaxow aan la oran karayn maxaan ku idhaahdaa waa misrepresentation oo runta kama turjumaysa waxay xukuumadda Soomaaliland dadka u sheegayso waayo xoyan dee dhul aanad gacanta ku hayn sideebaad ugu darsataa liiska haddii marka Aboriginal imika nimankaasi ay soo dhaqaatiyaan ay burca qabsadaan iska dhaaf maxaan ku idhaahdaa haddii weyba ku roon yahay in Caynabo iska dhaaf ay buuca yimaadaan doorasho markaas sideeba way kaanaysaa doorasho halka ka dhacda goob dagaal oo inoo ognahay dagaal active inuu ka jiro oo inoo ognahay ciidankii Soomaaliland 500 oo ka mid inay laascaanid ku xidhin oo inoo ognahay maxaa ku jiraa hubkii halka ay la yoodhin iyagu la wareegeen oo inoo ognahay 2000 oo nin ka badan in Madlan miidkoodii aan la arag iyo meel maxaa ku jiraa dhaawacoodi joogo inagu waxa soo khasaaraa ogeyn Muuse inuu soo xaragoodo yiraahdo doorashaan ka qabanaya Sool miyaanay misrepresentation ahayn oo aanay ahayn arrin aan ka turjumay xaqiiqada dhulka ka jirta haddii markaa runti maado in nimankaasi iminka ay yiraahdaan deegaankayga lagama qaban karo doorasho oo Caynabaan xitaa laga qaban karin ay yiraahdaan oo dee waa kan garaadku lahaa annaga aba meesha leh sidee bay noqonaysaa doorasho markaas doorasho halka ka qabsato observerist la geeyo hay-ado caalami ah la geeyo sidee bay wakaanaysaa ma tarfu Muuse run noqonaysaa Cabdifataaxow mise tan garaadka run noqon doonta what do you think salaamu alaykum xayid iyo asxaabta siiyo soo do cabdifataax soo do hadal yaa ma maqlaysaa siiyo ha waan ku maqlayaa ha aad baad is waan iyo dagaal horta ciid mar qabto laakiin fatwaa qabuu noqday waxa la yiraahdo waxa weeyaan yaa labashii buu hadda qayb ka yahay marku reality wuxuu yahay inuu qasab inaad ka dhuma kartid mar laba marka afkii xalay wuxuu dheeraan dadweynaha badan oo ka fargareyn doona briska doorashooyinka soo saara procedure-ka lagu qabanayo doorashada iyo sanaadiiqda meelood ee loo qoondi dadka wax badan waan ku ogaanaynaa laakiin shaqada ugu badan horta waxa uu taalaa arigu intaan isleeyahay Soomaaliland ba laga yimid Saciid oo mishanka kamishanka doorashooyinka waxaan barfiisi isaga laga rabaa dabcan kushikuna hay-ad day forno ma aha oo Soomaaliland oo dhan baa demeysanaysa wax badan baa la qorsheyn doonaa waxa aanan suurtagal ahayn meelaha aanay doorasho suurtagal ahayn horta inay ka dhacdo waa badan yihiin meelaha la isku qabsan karaana waa badan yihiin meelaha ay saameyn ku yeelanayso nambarada dadka ay doonaa ay hoos u dhacayaan sidoo kale iyaguna waa badan yihiin marka effectiga uu ku yeelanayso dagaalkan uu ku yeelanayo doorashadu waa kale tusaale ahaan oo kale bariga Sanaag gobolka Sanaag waxaa loo qorshey imiga 209 goobood oo ka dhacdo which probably bariga Sanaag xaaladiisa maqaanay la hadda ay doorasho ka dhici sababtu waxa weeyaan doorashooyinka marka sanaadiiq waa la qaadaa ciidan baa lagu daraa ciidan booliis baa lagu daraa booliis baa ma haysta sanaadiiqdeeda waxa ay taas ku qoraalkii ay la safaa hal qof waxa ugu yaraan raaca hal gaari ama laba sad ugu yaraan askari saaran tahay oo tiimka ka tirsan transportka ah magarad halkaas shaqo ballaaran oo baaxad oo hadaad inta badan Soomaaliland dhulka ay qabanayaan ka hor waxa ay ka hadlaan
oo ay fiilis gareeyaan in magarata lala shaqeeyo ciidanka, in ciidanka la caawiyo, in sidaa iyo sidaa, in ay dhibaato kelmadaha ay inta badan ka hadal qaadaan booliskeennu, in saraad in ay number badan oo ciidanka aanay available ahayn inay sadiir gareeyaan saliidda marka ay nabad socotaa, marka ay nabad caadiga tahay weeyaan. Xaaladdan hadda ay ka shaqeyna waa xaaladkii hore, goob dagaal baa la tajmiyeynayay. Sanduuqa kuma filla hal askari iyo laba askari saddex askari meeshii la geynayo in ay u secure karay specifically deegaanada dagaalada ay ka ciidamadu soo fadhiyaan ama iska dhow yihiin isa gaari karaan iyo deegaamada la kalaba marka hore ahaa meelo aad u fog oo bariga Sanaag oo kale ay ka labadaas goobood waxa loo baahan yahay in magaalada qorta adag laga probably waxaan u maleynayaa goobo badan horta inaan la tusaale ahaan solo kale 170 100 available ma aha gacanta waxaan ay bari ka martay deegaanka ee xagga bari magaalada Laascaanood iyo wixii dhanka xiga Qaleex iyo Xudun iyo deegaanadaas oo dhan 200 waxa weeyaan sool waxa ka hareysa filaha deegaamada buu hoole 24 goobood oo door u arsaysnaa oo ugu jiray Soomaaliland oo doorashadii madaxweynaha Soomaaliland ka dhacday 24 ka goobood gacanta ku jira Sanaag barigeega ma naqaano almost waxaynu sheegaynaa in ka hadlayna waxa weeyaan 200 iyo goob doorasho oo aan Soomaaliland ka qabsan. Waxa ay saameyn ku yeelan doontaa deegaano badan oo baadiyaha. Waxaad ogtihiin sideenaba Soomaaliland waxa wacyigelinta la siiyaa muddo la siiyaa inta aan wacyigelinta aan bilaabin. Wacyigelintaas ujeedadeedu wax ugu weyn waxay tahay maaha dadka magaalooyinka, waxa weeyaan in loo yeero dadkiin waa baadiye. Waa baadiye waxa weeyaan deegaano ka fog magaalooyinka waaweyn ee santarka ah ayay inta ku baahsan yihiin, aad ugu baahsan. Marka dadkaas sidoodaba qoyinku waxay dhibaato ay ku qabeen, ma ima jirin dadka ugu badan ee Soomaaliland iyo milyan 200 ee hadda inay codayaan la filayay la sii daayo nambar. Haddii aanay 200 ka mid aanay codayn, badan 200 ee kun waxay ahaan jirtay dadka baadiyaha ee deegaanada baadiyaha ah, inta badan magaalooyinka. Haddaba deegaanadan og hoostaga ee dagaalku hadda ma garatay ciidamadu ay iskaga dhowdhow yihiin waa deegaamo badan, waa haween sanadii badan ba ayaa la geynayaa deegaamo aad u kala fog weeyaan qaarkood. Waxaasoo dhan waxa ay noqon kartaa in ay saameyso mugaadigu ha noqdo ama dadkaas sool ha noqdo ama dadtogdheer ha noqdo dhanka ha noqdo whatever noloshiinaysa that means in ay adkaan doonto dadka aanan codayn baa tootaysooda u baqaya iyagoo laga yaabo in ay magaratay xaaladaha hore ay jiray ay sii adkaadaan ama dagaalo kale ay hor ka bilaabaan. Magaalada waxaasoo dhan waa wax jira. Soomaaliland waxay u baahan tahay goobaha doorka inay koobto 200 ka goob possible ma aha. Nambarkoodii baa yaala, kaararkoodii baa yaala. Haddii hadaba la yidhaahdo muwaadin taalaha ka tirsan garaysan oo inaan codayn inuu kaar bahaysan baa laga yaabaa inuu qorriis laakiin kaarki uu hoolagna ama Laascaanood ka tirsan garaysan Soomaaliland may blog garaynaysaa, may blog garaynaysaa meesha ay ka saaraysaa waayay. Haddii ka saarto goob doorashadiisi iyadna ma ka salaysaa weli goob doorasho goobahaas ma garatay codaynta polling space-ka war lagama maacood iyaga ma la ka salayaa oo hoolo dabac kama dhacayso Laascaanood geega doorasho kama dhacayso deegaanada Taleexya iyagoo garatay way adag tahay iyadna sidoo kale weeyaan goobahaas automatically waa laga yaabaa in meesha laga saaro. Ma waxay sameyn doonaan inay goobaha yidhaahdaan ciddii codaynaysa goobo dheeraadan caynaba oo kale oo country state goobooda ee caynaba ay leedahay ayaanu goobaha kale 200 ay doonaysaan duqdii caynaba la isku geynayaa dhammaantood saasay oran doonaan which means nambarka intaa leegday caynaba ma wada qaadi kara nambar aad tiro marka waxay ku qasbiyeen Soomaaliland inay qorta leegmaadaan goob doorashooyinkan dad badan meelaha ayna doorashadu ka dhacayn in meesha laga saaro kaararkana la kontrolo meelaha doorashada loogu talagalay Soomaaliland qashinkiiga ay ku dhawaaqeenna waxay noqon doonaan meelo ciidanka Soomaaliland galbeed automatic. Macquul maaha in meesha ciid joogo iyo waxaad ogtahay dad badan oo dabcan fikrado badan kala duwan ka dhiibtaa waxay dhahdaan mashkiladda Laascaanood ka dhacday waxa weeyaan ciidanka militariga Soomaaliland ma ku dagaalamay magaalada degan eeg ma ku dagaalamay magaalada degan yahay militariyo hadaa dagaalamaysid magaalo magaalo ah kaba dagaalami kara waa inaad ka baxdaa sii kale dadkii noloshaas iyo magaalada degan ee dhan badan noloshoodii saameysay dadka ma garatay emotions ugu way kacayaan dagaalku intaa ka waayahay ma dhibaatadii oo kale in maataga meesha suuqa la geeyay iyo meesha ciidanka Soomaaliland uu joogo laysma dhaweyn karo waayo goob dagaalku noqon saarnay hadron bes waxa laga yaabaa una badan tahay in ay dadkaasi gaaraan. Laakiin sorry Cabdi Fataax aan ka dhex galay Cabdi Fataax
soo qabso koos kale waxa ku soo diray abdifataax oo su'aashan ku diinay waxay tahay eegiyo qaabkan ay u dhigay waxay isticmaalayaan qaabkii qabaailka waxay ku leeyihiin kafaratoon oo kale station boom mas'uul ka noqonaya wasiir qambo kale station boom ka noqonaya mas'uul ka noqonaya maraaga meesha la yidhaaba la geynaya meel degaan baa la geynaya jaamac siyaasi tuulaya halkeerka degaan baa la geynaya marka qaab caynkaas oo maaratay technical ah oo hoose oo dadka deegaanka kasoo jeeda wasiirada ay mas-uuliyadeeda qaadayaan in maaratay deegaanadooda qaab qabiil ay ku geeyaan maxaan ku dhaha codadka iyo oo ma garanaysaa qaarka codadka qaarna maxaan ku dhahdaa lagu soo xawilo deegaano markaa ay xukuumaddu isleeda mala gacantaad ku haysaan oo dabeetana maxaan ku dhaha codadka halkaa lagu tiriyo qorshayaal caynkaas oo fara badan bay wataan markana ay leeyihiin way ka qabsoomaysaa sool iyo sanaag aan anigu dabagaleen investigation sameeye waxay yidhaahdeen dadkii ka mas-uulka ahaa deegaanadani ama qabaailkani qabaail ku wada socdo waxaan maaha waad arkaysay sanaag oo kale maan dhowtoole in qaybo kamid a magaranaysa calankii somaliland qolo isku soo sawirtay waad arkaysay oo maxaan ku idhaahdaa waa meelaha la rabo in doorashooyinku ay ka dhacaan oo ahaa goobihii markii hore ee puntland xitaa ka codaynaysay ayaa dhowaan sawiradeedu soo baxeen oo magaranaysa iyadoo dhaqdhaqaaq ay somaliland ka samaynayso marka arrinta odhanaysa maxaan ku idhaha in stationno iyo habkiis xambaarka ahaa doorashada in looga hirgeliyo deegaanadan oo faratoon uu station loo sameeyo saleebaan cali koore station loo sameeyo codadkii markaa dadkii ay u rajistar garaysnaa kaadhkii halkaasi ay kaga codayaan qorsha caynkaas oo markaa international observerisku lagu qanciyay in maaragtay codadkaasi ay ansax noqon doonaan waayo international observeris baa meesha maraya saddex jeer bay nairobi tegeen labada xisbi ee cucdiyo wadani iyo kulmiye xisbul xaakim oo ay la hadleen international partineriska in dhammaan somalilan ay ka qabsoomiso doorashadu miisaaniyadeed iyo bajetkeedana la diyaariyo beesha caalamku isteedimankay soo saartay ilaa imika way ku qanacday in doorashadu ay ka qabsoomto maxaan ku idhaahdaa somalilan ay suboodna lagu siiyo marka habkan isxambaarka ah ee horena somalilan u isticmaashay ma garanaysaa guddoomiyaha golaha wakiilada ee faratoon oo isaga laftiisu deegaan ahaan deegaanka kasoo jeeda codadka uu qaadayo iyo goobaha lagu tirin doono ma sheegeen oo maynoo sheegeen in maxaan ku idhaahdaa deegaanadan halka ay maaragtay doorashadan qaabka looga qabanayo ilan waxa ku qorantay commissionku warmurtiyeedkan ay soo saareen goobaha laga codayn doono way kusoo direen sool iyo sanaag iyo cayn oo ay dee cayn inagu dee caylama inuu naqaanaa laakiin qoryahan kale mala ilaa buu hadlay cayn yidhahda marka maxay kula tahay habka isxambaarkaa ma ugu suurto geli doontaa muuse inuu codadkaasi ansax uga dhigo oo international communityguna ku support garayo cidow somaliland horta yow doorashooyinkan reer galbeed baa utay marka ugu horeba meel kasta sanduuq la geynaya in somaliland adduunka waxay weydiisan jirtay barjod iyo ma garatay in ma garatay magacayga lasoo qaado in ma garatay allahuma sali cala maxamed reer galbeed waxay kulahaa waxaynu ku odhan jirnay waynu fulinaynaaye dee annagana ma garatay magacayga iyo korora inaad u qaadnaa wax badan bay kaga bnay laakiin haddii aad u fiirsato qaabka doorashooyinka somaliland meesha ay soo mareen marnaba la ballaariyo adduunyada doorashooyinkiina horeysa horta waxa inagu ayna samayna maaha doorashooyinka qaab waxaa jira loo ballaariyo qofba dhibaatahay dad waxa haysta inay doorashadii ka maqan yihiin oo deegaanadoodii ay ka maqan yihiin sababa awgood sababaha waxaa kamid noqon kara dagaalada oo kale ahaan laakiin adduunyadu waxay leeyihiin wax la yidhaahdo procedures kale oo gaababkaa soo baxa lagu ma garatay lagu gaadhsiiyo accesska codaynta dadka dadka maqan oo kale adduunyadu waxay dhahdaan meelo badan ka dhaca absentee ballots dalka maraykanka oo kale dadka ka maqan ama shaqa ku qaran technicalka way ugu jirtaa muuse inuu qaar badan uu ku sheego imika qolyaha garaajadaasi dagaalamaya qaarkood inuu absentee ballot ku sheego way ugu jirtaa xisaabta soomaa eeg laakiin barnaamijkan hadda aad sheegaysa reerka mis cunayo maaha macquul ma aha yani walaga kule qaabka adduunyadu wax sistan baa kajirsistan baa jira macquul la yaqaano oo absentee ballotkaas kamid yahay uu kamid yahay early votingka wax la yidhaahdo oo xaalad
adag oo meeshan logistics aan suurtagal ahayn oo kale in refortika la furo halka doorashada Soomaaliland oo kale haddii ay bilaabmayso November oo kale October oo kale la bilaabayo ciidii ma garatay si chance loo siiyo dadka baadiyaha aan iman karin dadka hawlaha kale leh meelo badan oo ay ma garatay online voting badge yani taa kala duuna adduyadu gaabka ay ku buuxisaa jira Soomaaliland markaa qaawka kama ishay markaa possible maaha in ma garatay anigu waxa isleeyahay adduyadu saa u shaqeysaa inuu u shaqeyn macquul ma aha moqtar anu dadka aamisan maana waqti hore proper joke hatta lofro doorashooyinka Soomaaliland magac u bii Soomaaliland ma garatay laakiin taas haduma taalo haddaba barnaamijkan feeraha waa yahay salaama ka hore saduuq wiin oo qaadaya og shan goobood bay leedahay oo goob doorasho ayaa ku yaal shantaas sidee ay doorashadaasi uga dhacaysaa shanta goob doorasho awriir laba goobood bay leedahay dagaal baas eldab laba goobood bay leedahay dagaal baas waa deegaanada og ku xareereysa specifically bari iyo magarate koonfurka xiga deegaanadaas og oo kale salaahan marka de waxa hadda Cabdifatax Hadraawi Allaah uu naxariinta aan la dilin ka hor waxa ka dhacday diiwaangelin ba dhacday buu hoole santuqa gabadh ba misbu hoole qaybta buu hoole gabadh ba mushiid qeyrka xisheen gabadhaas iyo ba kuma hayaa aan xasuustaa waxa ay mas'uul ka hay santuqa gabadha waxa ilaalinaya almost ila lix ila sidii uu ku akhri gadaashis jooga ciidanka military ee Soomaaliland santuqa laftiisa walla ilaalinaya hadda waxa weeye caadi ahayd ee ma garatay doorasho aan loo joogin oo xilli nabad oo uu dagaal bixin ma garatay marka ay hadlayso dhinacna la eegaya dhinacna la eegaya qof sasan bay inuu yahay wadarkiisa ma garatay abdi saciid oo waxa ay ka hadlaynaa magaalaheed meel kala beer ah maaneeyo fiidiyo laga soo duubay kala beer oo ka sukeysa waxa oo deegaankan sooljoog iyo buu hadl dhexdaan maaneeyo meelaha kala beerka ayaa laga duubaya maray gabadhaas ka muuqan yani ya cabsida ka muuqata waa harsan ayaa ciidanka inta laga ilaalinayaan waxaynu ka hadlaynaa waxa weeyaan 200 iyo ka dadto koorad jeeday abdi faadi kaliga aha jiraaga aha yaa amahad cambaasi ila cambaashaan harsan dhigti baabi deegaasi abdi fataxu ma garanaynaa goobahan caynaba hoos yimaada ma garanaynaa degmada caynaba sa goobad ba hoos yimaado gacan Soomaaliland ugu jira kontan iyo sideed baa uu rajistareeyay kontan iyo sideed goobad oo uu gacan Soomaaliland ku jira sidee qiyaasi laayn iyo deegaanka waaniga shalay kulaayn la maabgareeyo si fiican iyo qana iyo ciidamada halkii joogan iyo meelaha dagaalku weyn ay ku dhow yahay in la eego yahay laakiin oo ku tirnay abtaxu tiradana ku dara marka aad iyo Saciida goobaha weynaynaysaan ee bunbuninaysaan hadii la isku daro tiradu waa already 60,000 qof cod oo 2 million iyo 2,700 so almost waa 3% marka la barbar dhigo loo eego cod bixiyayaasha meesha jooga marka waa indho ogeyd inku sidaa u wadaan laakiin waxaan u kaadi 3% maaha waxaan u hayaa baa ku sheegaya wax ka shaqaysan gobolka Sool doorashada 2019 in tan madaxtooyadana waxa la filayay project numbers ku ahaa 104,000 iyo buu hoole oo 4,000,000 intaa waxaad u geysaa deegaankan ma garatay deegaanada dagaalku saameyn karo specifically wiliyo bariga Sanaag oo kale waa possible cabsida ay ka jirto waxaan ka hadlaynaa waxa weeyaan almost 50% around 50% way qoran yihiin hadda hadalkan liiska sheegaysaan adiga iyo Saciid goobuhu ku qoran yihiin goor kasta laascanood cod bixiyayaashu way ku qoran yihiin 84,000 tuulooyinka kale mid 7,000 taleexa waa wax la saari karo 4% magaalada gudaha oo kale salaahan waxa ku qoran 6 goobood oo waxa ku qoran oo waxa ku qoran 5 goobood wariyada oo kale I think inay haga wqooyi ka tahay in degmadaas I don't know halka ciidamadu kale joogan waa in magaratay la maabgareeyay Saciido wariyada oo kale 2 goobood waadaama go 4 goobood wariir oo kale waa deegaanka oo dagaaladu ay aad u saameeyeen waa 2 goobood I don't think meelaha soo kale in meelaha ugu adag noqon doona bal aaminsanahay buqdarkeen waa 3 goobood doorasho weeyaan dagaal baa ka socda weyn ognahay wadaadkiisa SSB waxa ay isku yiriin marka kuwa yar yarna meel badan baa jira goob ari cadde oo kale ari cadde goobood marka way badan yihiin laakiin guud ahaan inta aynaba hoos tagta waxa weeyaan sorry ari cadde la saxan la saxanad weeyaan iyo goori baan shaqiglaha
oo isna laba goobood marka way badan yihiin meelaha goobta ihi laakiin guud ahaan waxa weeyaan 28 marka ani waxa ku qasbayeen deegaanada yar yar ee ka baxsan magaalada weyn ee ciidamadu meelaha iska gaari karaan in iyaga la control oo meesha laga saaro absolutely hadii magaaladu lagu joojiyo magaalada weyn gudaha lagu joojiyo waa possible in magaalada waxoogaa doorashadaas ay dhacdo kulliibana magaaratay meelo la iska gaari doona jiraan us hadii de awna isagu wadaa magaalada fursad uu ka arag sidii aanu sheegnay waa ka baxay laari wala wana ma aad badan ma san tahay in difrana la digaysanayay qortar aan iska malaa waa laakiin waa technical waxaan ma laga hadlaya practical laakiin hadii dad leeyahay sidii ninkii ugu horeeyay u hadlayay oo kale marowto aan gacan ka dhacaysa meesha ay degeen dadka tabaxsan ama ogol dawladda Soomaaliland iyo jamhuuriyadda Soomaaliland ka dhacaysa in su'aashu waxay tahay ma ku dhici karaan dhibaato haa ka dhici karta sababta waa fragile weeyaan hal qof wax badrida run ahaan ama qof meesha lagu dilayaa bedeli kara ma aragtay xaaladda ay ku sugan tahay oo dhan tan kale uu sheeg ku helaan uu leeyahay nimba yiri karaad bayd waxaan tagayaa ama ayn baan ruulayn ama burcaan leeyahay inay uu oran kara isagu laakiin ma aha siyaasadda Soomaaliland ee waxa dejiyay ma isagu maahan wuxuu ku leeyahay ma jirto runaan oo ma aha de aragtidiisu waa laakiin saameyn kuma laha runaan way tahay dadka qaar kood marka qaar waxa la mid noqonaysa taasu ka yiraahdo wax soo taabanayay oo aad aan way u isbedelaysa xaaladda runaan laakiin dagaal uu dhici karo wal de waxa weeyaan muusalaftiisa aanu sidan qabo waan garadii rubaatada ma aha wala wakade taarood ma aha laakiin waxa u badan tahay muusalaftiisa inuu dagaal ka rido way faa'iido ugu jirtay sagaal mastagaal oo qadhaado oo xamsi in oo halka ka imanaya isaga ay ka jiraan marka talafteeda waa in la eego weeyaan kuwan laftooda waa in ay eegaan maxaa iyaga faa'iido ugu jirta hadii uu dagaal dhaco meesha oo ma aragtay meesha doorash ka dhici weydo in long term ko kale waqtiga dheer maxaa faa'iido ugu jira haddii noqoto Soomaaliland iyagu wada hadalnay galaan waayo taas mar walba wax weeyaan waa laga marmaan weeyaan marka waxyaabo badan ba u baahan tahay in laga eego aniguna ma qabo inaan aduuna petniyo anigu ma saaray lacagteeda iyo waxa toorna meesha sababta ilaa hadda lama garan karo laakiin sidee wax weeyaan marka si aqliyana sida kulligan uga hadlaysana Cabdi Fattah uu sheegay waxyaabo badan ba u baahan tahay wax dhici karta way muuse inuu yiraahdo war afartan nin meesha joogay ee meesha metel jiray ee inuu ilaahay mid labaad uu kaadirkayaga u dhibay uu kala raadin meesha doonayo waxyaabo scenario badan baan dhigtaa laakiin anigu waxaan qabaadee in xaqtaa in la geeyo kaadirka ayna la geeyo meesha dadka reer Soomaaliland ay joogan in la geeyo oo sidii lagu geeyayna waxa uu taala commissionkii maaragta dawladda uu taala waa ka baxay waad meel saciid ciidda ma joogtaa halo malay magala abtaxo siita hay sorry waad magala labadiina adiga laari waad eeg maya aan waxaan walaa saxdu waxa weeyaan inaan goobahaani doorashadu ka dhacay hadii xaaladu ay sidaas ahaato in goobaha la kansalo soo abtaxo sheegay waayo wax kale oo sabab kale ma jirto ina hebelkiiba kor misalan ina hebelba sanduuq aaday sanduuq xagu geeyay ina hebel maana waxas wax soo tagal ma sidii waas weydka ala iska yar qaraaxaysan suurtagal ma waxa weeyaan codadka tiyaala la caanood iyo barigeeda iyo labada degmo laga shikisan yahay anigu aanan kun laba degmo jiro sanad tiyaalo badan 3000 cod bay hayd codadkan aanu weeyaa afyaxo meel kalena ma la magaran 7000 wax bay hayd may badnay codad loo yaalo barigeesna aad u yiri laba degmo taas hadii iyagu ay gelayaan doorashada caadi ah halka ay ka dhacayaan way ka dhici hadii kalena waxay noqonayaan 10000 halka yaal iyo 40000 ee laas caanood yaala iyo buuho loona ma 40000 inay waxa soo dhin 40000 cod magaalayaan soo million iyo 270000 cod oo isdiiwaan geliyay hadii 70000 laga jiraa 3% inay ka yariyeen soo dadka kale ay codaynaya in cod si wanaagsan loogu dhigo 3% ga dhimana ee qaabkii loola dhil garay la doorashooyinka dambe oo laga fikiro oo kan hadda aanay suurtagal ahayn waayo taasi daa cid waliba wuxuu hadda inaanay dhacay marka in laga dhigo laakiin inuu saxdu waxay ahayd dadkaasi way qaateen taaranta doorashadana way xadeen oo hadii kale ma codmay ismi diiwaan gelin lahayn laakiin day waa taariikh kisa meeshi qabsatay oo Muuse uu ka dambeeyay dulkiina uu dibaasada iyo dagaalka geliyay marka in hadda laga hadlo in doorashada ka dhacayso waa bayso nooc waliba kamida waa in fahayay doorashada inta ka dhacayso goobaha kale laga qaban karo waa abu badan almost 90% ka badan ah doorashada laga qabto marka inta kalena dadkana hadhowto xuquuqdooda
أنت جمهوريه الصومال لكن عبد الرحمن هو يسوي ضرب لك واحد يرموه الشيجين مدحوينه هي كميشن كيسمي الشيجين exactly دور شدو هلك هاي كده عيسوك بترايبل لاين يعني حدود قبيلة ما يمشي ما يعكو على مدينه دي مكفر إكسامل ديك مدن عينا بي لول بدن بهوسي ما ده لول خا بدن قار بدن وكميدة دي كعانتكو ما يسو حكومة جمهوريه الصومال لان مركها إن حلكيبا يا سيري ولا كنقونية مش الانترناشنال اوبزرفرز با مرايا او بيش عالم كان مرايس اي وحل هيئه عالميه يمنيا اوبزرفرز با يمنيا هلكي اوبزرفرز كلا جين كرا هلكي نبت غليا ان عودد كان ما وحل لو قاد دونا اسحمبارو كلا ان قاب كيبو اوو تلا غل اني كسود ان لي وينو نو مشي غوب دغال ويان ما تعيدن كي سومالان اوو جوغاي مركو لي سوريا سناق بي دورش تقبسو ميسا يا عين اما عينبا in the flash point bait noqonaysa aynabiyo grad ee waxaan ku jiraa muxtar grad buraalmaan loo hadlayo xuri ee aynabiyo target keyga waana deegaanada naga maqan ee naga maqan Soomaaliya marka aynaba lafteeda hadii codkeedu muran galo oo maanta wax weeyaan ay noqotay goob dagaal ama goob dagaalba noqoto oo dagaalku uu soo fur yani wax weeyaan iyada damaanad qaadaya marka international observers iyo dadka halka la geyn lahaa mise doorashada legitimate Soomaaliya waxay ka noqon kartaa oo kaliya inta burcad hoose ee u dhaxay magaranaysa wixii ee burcad xiga galbeedka ayaa noqonaya legitimate dul nibada oo doorasho laga qaban karo ee Soomaaliya sanaag ma suurtagal ma tahay inay khadkaba ka baxdo oo nabadgelyada awgeed aanay doorasho uga qabsoomi doonin oo ay xitaa aynaba ku jirto marka arrimahaas oo dhani de wax weeyaan la naag bay noqonaysa marka laga hadlayo dhinaca international relations iyo policy-ga Soomaaliland geography-geeda yani wax weeyaan change weyn ba ku imanaya qaabkii doorashada Soomaaliland uga qabsoomisay hadii tan garaadada ku guuleystaan oo ah in aanay xitaa aynaba doorasho ka qabsoomin oo ah qorshahooda hadii laakiin in tamuusa ay suurtagal u noqoto de wax weeyaan waxa noqonaysa marka Muuse inuu ku guuleystay at least inuu wali isaga iyo beesha caalamkiis la qiyaasan yihiin in deegaanada Soomaaliya sanaag ay gacan Soomaaliland ku jiraan oo deemagalanaysa doorashooyin ay ka qabsoomeen meel aad doorasho ka qabatay waa meel aad gacan ku hayso ay macnaheedu tahay marka de waxay noqonaysaa isaga guul soo hoytay noqonaysa haddu ku guuleysto inuu beesha caalamka ay ku galbaristaagto in maartii Soomaaliya sanaag iyo aynaba laga qabto doorashooyin Soomaaliland 2024 ka November markaa dii lahayd aynu waqtigeeda gaarno laakiin imika waxaynu uga hadlaynaa technically waraaqdan ka soo baxday commissionka doorashooyinka Soomaaliland ayaa waxa sheegay goobaha lagu codayn doona inay ku jirto Sool iyo Sanaag iyo maxaa ku raadada deegaanadaasi buuxad loo simaado marka dee waa arrin xasaasi ah marka aad dhageysato garaadadu waxay ku hadlayaan iyo marka aad dhageysato maxaa ku raadada dee aan dhaqdhaqaaqa military ee dhulka ka socda maan loo toole deegaanka dadka wada degan qolyaha dhulbahanta iyo qolyaha warta xilaaba dhinaca hawada safari isku dilay oo ma garanaysa dad baa lagu laayay dhinaca Ethiopia xuduudkii dagaalka halkaas u xitaa gaari marka technically een hayraat habadna tan aad leedahay percentage pointaas uu ka noqonayo ama waa million iyo macnaheema taasi maaha in point kama aha point weyn wax weeyaan ma qabsoomisa doorasho gobolka Sool ma ka qabsoomi doontaa doorasho nabada oo maxaan ku jiraa laga codeeyo oo jamhuuriyadda Soomaaliland ka codeyso oo lagu daro maxaan ku jiraahdaa in jadwalkii doorashooyinka Soomaaliland ee tirakoobkeedii lagu daro ma ka dhici doontaa mise waxay noqon doontaa warsoono oo deegan de technically aanay suurtagal ahayn in ku waqtigan in laga qabto doorasho sida waa sida waa sida waa sida weli ka weeyaan kan tii kan percentage kama aha my percentage kuna muhiim u yahay laakiin kaaga hadaan ku raaco horta hadda historically ay tahay doorashooyinkeena marti ugu badnayd ee dhulka Soomaaliland oo dhulka doorashada ugu badnayd ee qabana waxa ay ku dirgi dhawayd 2020 ee golaha wakiilada hadda dib u eegti taariikhda doorashada mar walba wax ka dhigna ma yaani mar la saaray laga macdeeyay oo horo badan baa jirtay hadda markii daahir riyada doorinay 2003 intii dadku ku codeeyeen waa looga wixii intii kasoo dambeeyay 2005 tii baarlamaanka markii doorinaynay codeeyaynay intii ka codeeyaynay Sool iyo Sanaag waa looga Sanaag inta badan dhibaato badan ma lahayn waa codkuun bay carabkay ku hagaajistaan Sanaag
لكن سناك ربشة وضياش وحبك ولا كمالحة ولا ذي ربشة دوضا عبد الرحمن السؤال بكو ديني قال لك انت هذا قوات كثير علي سي قال لك هاو وحير مديقان سناك هداد سفع عمل تقليد ايقا ورطان على فوي ويحي حيقا حقا الصال او ربوغا يصال كلا مدرر وينو وكلا ديقان نداب الايقا شاكير ايقا سيدي او حدون ايقا على فوي انت ورد حيث ديقان نداب ايقا سيدي او عركتا عبد الرحمن من جغم يا ما يوكو مغليا محاذ هالكا وقتي عبد ما واحد ليلة لولكا سوا لولكا نو قوير يميا ايك ديقان معي بي ايك ديقان واحد شوغا ايسي تقالا كان دعي وينو اقنا هاي ديقان نو حويا كوفرت السناغ وكالي او دد دي مقارات النبضة يسا كورا مش ديقان مركا لكتو حلو بهاي هاي ديقان دا ايق لفت كيغو واحد شرا ديق مويني يردول اي اسكسو قاريان لبضة ديقان وقتي او دحضا وحان اوبا هان اي مركا هنا فهنو specific aanu weli bisna aad ma qaanan waxaan u baahanahay inaan fahmo deegaanada ay magaalada halka ay ku qaybsamaan safe-ka iyo inta aan safe-ka ahayn ee waqooyiga Solod oo kale salaaha taas uu weeyaan distance meesha dhexda sidee deegaanka شبه هذا هو كيس اللي توه ضاع يدقين يهين وعمر دقي يوسناك طول ذي رأوا رباعيس لين هذا وذا ذي رأي نحمر تو أفر بقوله قط مش وقاعد يعني أداد حتى يتم كل ديوان جرينت اللي سميني أنا دقال كتشرين مشر تود سديت بقوله قف مال عمر دقي يا مشر سناك مك جبل سناك لقاه الله يوحويان عري جابو يوحي قلبيت كسوح جا إيو لبدة دقمو لاسخرة إيو بدن وهذا هذا ليس كيك تانا tirada ku qoran aan arkaysaan ay qofka ku qoran ay ku codaynaya ama iska diiwaan geliyay labada degmo marka labada degmo hada laas qoray anuu ma fahamsanay imisay noqonayaan laas qoray waxaad u yar weeyso badan 3000 tan ma weeyga hada listiga ma hayo badan waa 3000 laas qoray aad buu ga siirtay magaalada kale maanta dowid meeshan in aflaagii Soomaaliya lagu soo dhajiyay odayaashii weeyriin meesha odayaashii dadku soo eeg anuu hayaa waxaan kale wax weeyaan markii dambe la isqabsaday dib loo tirtay 200 yani waa lagu guuleysan kara codadkaas laakiin maadaama codadkaas yahay meesha muran ku jirto in inta la kansalo oo la yiraahdo mesela goobaha cod ka dhicimaay laas aanood iyo inta goobood ay codad ku yaalaan ee hadda aanay Soomaaliland gacanta ku hayn in inta kale loo codayo kadibna lagu kalo doorashada saasay sax ku tahay laakiin waxaan in ku yara diidanay Cabdi Faax iyo Saciid sida uu weyneenaysan oo uga dhigaysan mesela inay sool iyo sanaag oo dhani waa uu ku celcelinayo Saciid hadda garaadkii xabada qaban jiray aynaba aan la yahay hadalkiisii waxyaalaha noocaas oo kala aday isagii ba khaati taagno oo cagaha dhulka ku xijin la garaadkan sheegaysa oo soo walu soo weeraraya in la weerar doono ma iyo garaaliga baqlaan adiga ma yaalo niba garaaway qasri adiga ma Saciid laakiin waxa ka wadnaa Asiir Fahad Cabdi Faaruq ma yaa Saciid ma laftu isaga hadliye laakiin anuu waxan u jeedada aan ka hadlayna waxa weeyaan the problem santuqa dabcan 200 iyo konton goob doorasho ayaanay possible ahayn in maanta wixii doona insha Allah goobta hal qof hal qasar gareysnaadaan insha Allah hal qof laakiin ta goobada hadda aan tirinin ku tirin kara hadda waa 200 iyo konton ka goobad waxa jiray goobo doorasho oo xagga safe-ka maanta ee doorasho gali kara iyo dadka aan doorasho gali karin ee dagaaladii ay saameeyeen dhexdooda marka waxaan leenahay sidee loo maamulaya goobdooyinka dhexda ah salaahan oo kale waxaynu ognahay ciidamada SSP hadda la hubeyay Muuse Biishalay xisbiga kulmiye dhexdiisa hadda dhageysanaysa wuxuu yiri aniga cid ay la tartamaysa dalkan uma isoo halgabin uma na ay difaacin difaaca dalka wuxuu taagan yahay aniga
وهذا الدجال مركز الدجال كيوسيا وحي غيب حكية هاي برنامج كدورة شذا إهمي أندلس وين نقول لي نقرأ بين كمانو وحنو لنا هاي صندوق دورة شذا هل كيل الدجال أما قوم الدجال أي طول دجاه وأرانت وأنا كتل الدجال وطلك الدفاع أريجا مكر دفاعي وطري مكر مو دفاعي وسياسة وحنو قال لنا مركز أبو أسلاس ما أها أنا قرأنا المقرتي وبنينا إنه يقدر تدخل مقرتي سياسة دا أنا قشن كبيرة لكن السياسة تاس الدجال كيدين عاقل واتشوجان يقعد هذا طارا صوت كله هاتين وقعد الله وحويان كابين كي كلمية طيب بكرية هاي صندوقة إن أي الدجال هين سارا رايد على كعديا كعديا كنت قال الله إن وبرنامج كوجبا إكزاكتلي صار أنا ما قرنا أفتح سوي شقري أنا هذا كان صور ريان وحن كود عون كده كان شيء جوا نكس عيد شيء جيو لها عينا بان لي ما شكلها هاي حبنت قبنت لي نك ما أنت حبنت قبتي ده صبته مركا وحن كود وحوي يعني سينو سوينين تنو لقدر جي سعيد وحوينو كده جيو ولي تغلير لقى قبل ما يام عينا ولا قبل هذا لو دقال بعد عي إذا ما يصرف ليه واسح عقل يقول شيء جيا جوا بها عنده